maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwad loo haysto nin ku eedeysan inuu ka tirsan yahay dagaalyahannada xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Ninkan oo lagu magacaabo Mustafa ayaa waxa uu ku eedeysan yahay inuu ka tirsan yahay dagaalyahannada Al-Shabaab, kaas oo u qaabilsanaayay qaybta qaraacyada sida la sheegay. Xeer ilaalinta maxkamadda iyo eedeysanaha qareennada u doodaya ayaa hadalla ka hor jeediyey maxkamadda, bal wuxuu ka dhigtay ID card ama mataqaana aqoonsi oo dawladda ku dhex joogo, mataqaana dhibaato uga dhex sameeyay. Samaxay la qof yani shababnimo ku cadaatay la xukumay xukun soo dhameystay ee warqadii xukunkii inuu la xukumay soo dhameystay cadeynaysa wata. Haddana fal dambiyad lagu qaban wuxuu magaalada ku dhex joogaa si caadi ah muwaadinka caadi ah u joogo u dhex jooga. Wuxuu u isticmaalay eedeysanaha xukunkii 5 sano ah ee u dhameystay ee xabsiga ka baxay dokumenti uu ku dhex joogo dawladdu ku dhex maro. Ayuu isticmaalay dhammaan intaas markii la isku daro waxay cadeynayaan sida uu khatar ummada ugu yahay eedaysanaan haatan xiran oo maxkamadda hor yaa taagan, kaasoo haatan ka hor isagoo Shabaab ah oo qarax baawur ku dhajiyay lagu soo qabtay lana hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sido oo ku xukuntay 5 sano xabsi ciidana maadaama ay dhimasho iyo dhaawac ka dhicin falkii lagu keenay. 5tii sano ayuu soo dhammaystay, dib buu ugu laabtay. Maanta wuxuu marayaa 8 qarax inuu afkiisa ka qiran yahay, qaarna laguma soo qabtay. Sidaa darteed, maadaama nafta Soomaalida uu halis ku yahay ninkan, nafta uu halis ku yahay oo uu yahay dembi caadeyste, aan marnaba ka soo waantoobaynin. Waxaan maxkamadda weydiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah madaxaha ku furta xabsi daan inta uu nool yahay. Maxkamaddu waa maadsanta. Gaar ahaan qodobka 28-aad waxa ka hadlayaa qofka haddii iraadidii doonistimanaha doonistiis wax ka baxsan sameeyo oo anti la qasbo asaga oo aan doonayn waxaas inay sameeyo isaga sameeyo ayaa ka hadlayaa. Wuxuuna leeyahay ciqaab lama saari karo qof oo qasad iyo doonis aan wax ku sameynin. Mustafa wuxuu ahaa qof la qasbay oo la tahdiidiyey oo la yiri haddaadan ficiladaani sameynin shalayto waa lagu xiray waa lagu soo daayay sax, laakiin maanta haddaadan la shaqaynin Mustaf waa ku dilaynaa. Sida uu noo sheegay annaga muwaakiliintiisa ahaan in la tusiyey dad la dilay oo isaga la saaxiibo ahaa oo barnaamijyadaas iskula jirjireen, marka maadaama tahdiidkaas uu ku dhacay cabsi ayaa gelisay sida qiraalkiisii ku cadeed. Maxkamaddu waa mahadsantaa, waxaan ku codsanaynaa in Mustaf eedisi loo qafiifiyo, maxkamaddu inay ciqaabta noo fududeyso qodobka 4-aad xarafkiisaga. Waa mahadsantaa. Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa maxkamadda soo xiray. Intaas ayuu ku dhan yahay, maxkamadda ayaana go'aan ku soo saari doonta. Wabillahi tawfiq. Deeq Macalijiin oo jeekay Sab TV Muqdisho. PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankiisa, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka PayC. PayC.